qof walbo annaga naga mid ah, maalin walbo wuu hadlaa, xamaali walbo le, daqiiqad walba ama sakan walbo wuu hadlaa. Laakiin weliyaa isweydiiyey, hadalkan aan ku hadlaayo ilaahay ma jecel yahay mise wuu necban yahay? ilaahay ma raalligelina mise wuu ka xanaajina? dembi miyaan ku helaa mise ajiraan ku helaa? naar miyaan ku gali doonaa mise jannaan ku gala? sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar kelimood uu ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecel yahay. haddaan si kale u dhigo, afar kelimoodu aad u fadli badan. alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walal joogtaan. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar kelimo oo aad u qiimo badan: ilaahaygii ku abuuray jecel yahay. haddaba afartaas kelimood maxay yihiin? maxaa lagu helaa? goormaana la akhristaa? afarta kelimood walaalayaal waxaa waaye: subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. mar kalaan ku soo celina: subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. afartan kelimood waqti allaala waqti gaartaa dhihi kartaa, subaxaa dhihi kartaa, oo duhuraa dhihi kartaa, oo casiraa dhihi kartaa, maqrib, cisha, sariirtaada adigoo saaran, adigoo gaarigaaga wadatid, adigoo shaqadaada ku jirtid, waqti ma lahan, nambarna ma lahan, markasta ku celceli. nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu yihi: axabu lkalaami ila allaahi arbac, laa yaduruka biayihinna badat: subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. riwaaye kale rasul sal slam wuxuu ku yidhi: afdalu lkalaam, ilaahay kelimooyinku u jecel yahay kelimooyinka ugu fadli badan waa afar. kaa rabtidna ka bilow, kaa ka bilowdid wax dhib ma lahan, waa subxaana allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. xadiidkana waa saxiix, waxaa soo saaray imaam muslim. haddaba walaalayaal, xadiidkan suu u gaaban yahay, fiiri: afar kelimood toban sakan keliya kuu qaadanaysa. daqiiqadii waxaa laga yaabaa inaad tiraahid toban mar ama labaatan mar inaad tiraahid ayaa laga yaabaa. fadligiisana fiiri, waa kelimooyin uu ilaahay jecel yahay. intaa keliya ma ahne, subxaana allaha ku jirto miisaanka buuxinaysa iyo alxamdulilah, mid walba fadli gooniya kusoo aroray. subxaana allah kaliged fadli gooniya kusoo aroray, alxamdulilah kali fadli gooniya kusoo aroray, allahu akbar fadli gooniya kusoo aroray, laa ilaaha ila allah fadli gooniya kusoo aroray. afartooda markaa isku darsatid, marka oo markasta tiraahid, waa axabu lkalaami ila allah. ugu dambeyntii walaale, nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarma inaan carabkeena barno inuu ku celceliyo. kulli waa hadlaysa hadal wanaagsan ama hadal xun laga yaaba inaad ku hadashid, laakiin carabka ku tababar inaad tiraahid subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar. gaariga markaa wadid, shaqa markaa ku jirtid, markaa socotid, ha iloobin khayr allah ku siiyo. walaalaha kalena usii gudbi, ha ka faa'iidaystaan waxaa laga yaaba inaad ajir ku heshid. jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.